iyo inta kale af soomaaliga taqaana codkayga maqlaysa ama maqli doonta dhammaantiinba waxaan idinku bogaadinayaa inaan ku hambalyeynayaa 18 May oo ah maalintii la soo noqoshada xornimada Somaliland. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa wufuuday inagu kala timid dalka aynu jaarka nahay inu walaalahana nahay oo muujinaya deris wanaagga, nabadda, walaaltinimada, wax wada qabsiga ka muuqda dalalka jaarka ah ee aynu wada noolahay geeska Afrika dhammaantood. Wixii dhibaato qaba sidaa Muqdisho mooyaane oo yagana aynu duceynayno. Anigu maanta uu anigii hadlay caawa hadal dheer geli maayo, waa duciya hambalyo. Waxaan doonayaa inaynu aada u hambalyeyno oo aynu ka shalaab sacab iyo muusigba u turno taliyaasha ciidamada qaranka ee maanta soo bandhigay cuduudda cadowga Soomaaliyeedna ka naxay intii Soomaaliland jecelina ay ku faraxday. Ummaddu waa dhammaan ciidamada siya idinkoo odayaashoodiia idinkana dadaalka iyo nafurida iyo maanta sidaa ummaddiina u tusteen hawshu haysaa waa idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa idin ducaynaynaa. Aad baa mahadsantihiin. Intaa kadib hadalkii maanta aynu iyo inta nolo lahayn gudaha waynooga hadalay 18 May qiimaha ay noo leedahay aan wax yar ka taaba oo ah xagga bulshada, aan ahayn xagga siyaasadda. 18 May waxyaalaha ayaa ku tahay waxa weyn xafladii tan ka horreysay ee 19-kii ahayd 2019-kii waxaa laga xusay 5 qaaradood ee adduunka. Dalka ugu bareeyay adduunka ceed ugu soo horbaxday New Zealand iyo ka ugu galbeedaysay ee Canadaba waa laga xusay. Waxaa laga xusay 3-4 dal ayaa looga dabaaldegay. 4-10 Afrika ahaayeen, 3-10 Asia ahaayeen, iyo North America 2 ah, iyo New Zealand, iyo Australia, iyo midmid kale. Waxay kuwa ay muujinaysaa kartida iyo adkaysiga dadka Soomaaliland iyo halka ay ka taagan tahay qaranimada dal jacaylkooda. Ayay dal walba iyada oo aan la ictiraafsanayn, iyaga oo jaaliyada oo laga yaaba inay badankoodu qaxooti yihiin, iyagoo laga yaaba inay dhaqaalaha badan hurin, ayay waqtiga iyo dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba u hureen meel waloy adduunka joogaanba oo ay ku xuseen qaranimada Soomaaliland. Taasina waxayna tusaysaa dal jacaylkii iyo dhafuridii aabayaashood iyo awooshaad u soo furiyeen si qaranka loo dhiso uu noqdo mid xoro oo madax bannaan oo taladiisa leh. Waxaan rajeynayaa maantana inta in ka badan in looga dabaaldegi doono. Waxaa taa ka sii dheer maalinta ay soo dhowdahay 18 May bisha lacagta ku baxdaa waxaan isleeyahay malaayiin lacagta Maraykanka gaadhaysa. Bal waxaad eegtaa qof walow Soomaaliland meelu joogaba uu ka gaari karaayo inuu waayo mooyaane wuxuu ku dadaalayaa inuu iibsado calanka Soomaaliland oo uu gacantiisa ku qaado. Wuxuu ku dadaalayaa gurigiisa, gaarigiisa iyo bacimshargiisa inuu calanka Soomaaliland suro, isagaana iibsanaya, isagaana dooranaya. Halkaa waxaa ka furma dhaqdhaqaaq suuq oo xoolo badan dalka dhexdiisa ay lacagtaas ku wareegto. Waxaa intaa dheer oo aad iyo aad suuq xaamiya uga hela shirkadaha wax daabaca oo boorarka iyo stickeriska iyo calaamadaha aad iyo aad uga iibsada. Waxaad ku dartaa hudheelada inta laga karaysanayo iyo inta la ysku casuumayo magaca qaranimada maalinta Soomaaliland. Waxaad ku dartaa gaadidka la karaysanayo. Waxaa naftooda u hura oo aan bishaa seexanayo inta ka horreysa kooxaha fanaariinta iyo abwaanada, abwaankii oo maalin walba hees cusub oo qiiro leh oo taariikh ah oo dayaabta soo sabaynaya oo laga yaaba inaan wiig dhaseexan ama 5 cisho ama 7 cisho uu la rafto. Waxaa ku xiga kiibuu isga u sabeynayay ka tumaaya kuwa qaadaya
intay soo dadaalayaan bal waqtiga iyo caafimaadka iyo waqtiga u hore dhigeen qiyaas. Waxaa intaa dheer, magaalooyinka Soomaaliland da'yarta joogtaa toddobaadka u dambeeya may seexan, hawl dal ilayhiina may qabsan. Waxay u soo jeedeen habeen iyo maalin oo intaa wardeen, oo laga yaaba qaar inay ku qada seegaan, ay ku casho seegaan, in ay muujiyaan daljacaylkooda iyo si ay ugu diyaar yihiin dalkooda daaficiisa. Marka intaasoo hawlood la isu geeyo, waxay muujinaysaa dadka Soomaaliland daljacaylkooda iyo halkay ka taagan tahay. Waayeelka ah ee Soomaaliland aad iyo aad inta kasoo qayb gashay ee dadaalkaa samaysay ee daafaha adduunka joogta, ee gobollada jooga, ee deegaamada jooga. Intaa waxaa dheer, culimada oo la daba joogta ducadii, inkastoo baryaha aanaga qolay dikri jirtay qaadiriyada ahayd, inkastoo baryaha yar yihiin, haddana culimaduna waa mahadnaqaynaa masaajiday kasoo duceeyaan. Intaas waa qiimaha qarankeennu u muujiyey maalinta 18 May. Waxaa kaloonu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii na soo hambalyeysay iyo inta noo timid. Waxaa inoo gudoona dardaarankii iyo waanadii uu soo jeediyey guddoomiyaha go-aha wakiiladu, hadal wanaagsan oo waayeelnimo ah, iyagoona intii la faray fareen iyo waa qaatay qaranka wixii ku wanaagsan oo dhammaan shaqaynaya, albaabka iyo talada qofkii i baahanba waa ihelayaa. Xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa, horena iminkana haddii walaalayaalow iska naaraanu leenahay waan soo dhaweynaynaa wax kasta wax lagu wanaajinayo. Taana intaasaan ka yidhi, waxaan ku soo gabagabaynayaa Soomaaliland shacbigeedu meelay joogaanba intii aan maanta yidhi qaran jacayl, shaqo, horumar, inagu kala ammaan helo oo isku duubnaana caalamkeenu wax la qabsanno oo de ab ka dhowey caalamku kala dhow yahay kuwa arkayna ay cid walba inooga dhow yihiin aynu aada wax u wada qabsano, oo xuduuduhu ma aha diyaarada dadka u dhexeeya, iyadoo xuduudu la kala yahay oo dowladi la kala yahay oo sharciya la kala leeyahay, haddana waanu ku qasbanahay inaynu dhaqaale iyo nabad iyo dhaqan iyo bulsho iyo caafimaad intaba wadaagno oo intaba iska kala xidhan yihiin. Waana nolosheenu halkay ka bilaabayso inay dalalka jaarka gacanta isqabsadaan oo kuwa ku xigaala gacanta isay qabsadaan. Taas baa lagu horumari karaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inta kasoo qayb gashay iyo intana dhegaysanaysa iyo intana dibadaha nagala qayb gashaa. Soomaaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto, sanadkaas sanadkiisana barwaaqaan ku gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.